golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu go'aamiyay in xukuumadda Soomaaliya ay heshiis la gasho wadamada dariska ah kaasi oo ku saabsan sidii ay isu weydaarsan lahaayeen xog dhinaca amaanka ah warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto kulankan golaha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka oo ha kal fadhigii saddexaad fadhigii toddobaad ayaa waxaa shir gudoomiyay Jeelani Nuur Iker oo ah gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya kulanka way xilibanada kaga doodayeen ajendayaal dhowr ah ayaa waxa ay xilibanada ku ansixiyeen go'aan golaha baarlamaanka uu ka soo saaray weerarkii 22kii bishan lagu qaaday xarunta Westgate ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya Jeelani Nuur Iker gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo halkaasii ka aqriyay go'aanka golaha shacabka ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda federaalka Soomaaliya inay wadamada dariska la gasho heshiis lagu xaqiijinayo wada shaqaynta dhanka amaanka labo duu hoosta ka xariiraya in falka warbaxanka arkaxisnimada laga maarmaan ka dhigaya in loo baahan yahay in dowladaha gobolka wadajir isaga kaashadaan sugidda nabad waarta saddex wuxuu fahamsiinayaa qaankiisu ku tilmaamaya in ay ka go'an tahay ixtiraamka iyo dhaqanka mabaadiida heshiisyada iyo ballamada caalamiga ah oo nooca ay adeegsiga culfiga ah iyo dagaal wejigu doonaba hala haadeen ee lagula kaxay dad rayid ah aan mugaysnayn oo waxna aan gaabsan afar iyadoo la raacayo mabaadiida islaamka iyo suurkeena wuxuu ku dasjooga oo dhan ku guurraya inay sugaan cadaaladda ijtimaaciga ilaaliyaan nolosha iyo xorriyada ayna ka fogaadaan cufiga lagula kaxa hayadka awaxogalabsan shar dhow xukuumaddeena ugu baaqaya in dalalka jaarka ah la gasho heshiisyo lagu xoojinaya xafiisweydaarsiga sugidda ammaan oo ah mid ay ka mid yihiin xogta la xiriirta agagixisada sirdoonka dambiyiinta culus ilaalo wadajir ah loogu sugayo ammaanka xuduudaha in la sameeyo qaab isgaarsiin oo wadaag ah ihab lagu maareeyo arrimaha xajatiga ugu dambeyntii waxaan ogyahay golaha la falaya in uu gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku soo diyaariyo qoraal rasmiga ah ee qaraadkan loogu gudbinayo gudoomiyaha qoraal aragga ee jamhuuriyadda Kenya xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa ay si weyn uga doodeen warbixin ku saabsanayd shirkii higsiga cusub ee 2016 ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho oo ay xildhibaanada gaashaanka u daruureen dhageysiga warbixin ku saabsan shirkaasi Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel magaalada Muqdisho